maanta oo bisha maarij tahay 3/7 waxaynu joognaa dhismaha wadada asfalka ah ee degmada maxamuud haybe ka soo bilaabanta goolada seelada ilaa halka shimbirta alxamdulillaah ilaahay baa mahadle noo hirgeliyay mashruuca ballaaran oo fududeyn doona socodka dadka iyo gaadiidka waxaan leeyahay dadweynaha waa aragtaan tacabka la gelinayo iyo siday ahaan jirtay inay dhib ku ahayd dadka iyo gaadiidka iyo socodka intaba dadweynow hantidiinii baa gashay cashuurtiinii baa gashay waxaanu leenahay 4.10 waxaanu ma ilaalin karaan idinkaa naga badan wadada inoo ilaaliya waxaa kaloo raacinayaa waa aragtaan in ay hantidii ku soo noqonayso magaaladiina cashuurtii dib loo gelinayo indhihiina ku aragtaan waxaanu idinka codsanaynaa oo nuga faa'iideysanay jaaniskan inaad cashuurta si wanaagsan u soo bixisaan ma lihi cashuurta ma bixisaan laakiin dadaal ku daraa baanu leenahay.